shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed ama loo yaqaano East and West ayaa gaadiid cusub oo casri ah kala soo baxay kadib magaalada Berbere. Gaadiidkaasi oo qayb ka noqon doona gaadiidka ugu adeegan bulshada kala duwan ee Soomaaliland ee u kala baxa gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, gudoomiyaha shirkadahaasi bari iyo galbeed oo warbaahinta ugu sharaxay magaalada Berbere gaadiidkan iyo muhiimadda ay yeelan doonaan ayaa wuxuu tilmaamay inuu gaadiidkan yahay mid cusub oo wakaaladdii ka soo baxay hadda looguna adeegi doono macaamiisha inta badan ku xidhan shirkadaasi. Waxaanu bulshada u sheegay in wax badan laga bedeli doono gaadiidkii hore u shaqeeyay, gaadiidkan cusubna hadda la raaci doono. Maanta waa maalin runtii farxad weyn oo ah, haddaan nahay bahda bari iyo galbeed, basaska socdaalka ee bari iyo galbeed. Maanta waa tahay bisha 7/9/2009, waxaa gawaadhida halkan tuban aanu ka soo saaray oo aanu kala soo baxnay dekedda. Gawaadhidan iyaga waxaan u keenay runtii waa sidaan ugu fududayn lahayn ummadda reer Soomaaliland socdaalka ay u socdaalayaan gobollada iyo meel kasta ay u baahan yihiin. Intan maaha kuwii ugu dambeeyey, laakiin waa in ka mid a ama waa dufcad ka mid a runtii gawaadhida soo socota ee aanu ugu talagalay inaanu dadkayga kaga haqab diro socdaalka. Aada iyo aada iyo aada waxaan ugu faraxsanahay maanta bulshada oo aada noogu soo dhaweysay oo Berbere oo dhammi maanta maasha allah runtii maalin ciida noo tahay annaga bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan iyo dadka kaleena raacaba. Waxaanu leenahay runtii ku soo dhowaada gawaadhidan raaca leh waa gawaadhi casriya, waa maalin walba maalinta ka dambeysa kuwii hore waxbaan kasii bedelaynaa. Waxaananu gaadhsiin doonaa insha allah haddii ilaahay ka dhigo kuwa ugu dambeeya ee casriga ee caalamka maanta soconaya ayaanu gaadhsiin doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aanu mahadnaqayaa bulshada weynta reer Soomaaliland oo noo ilaahay noogu qadaray inay runtiina raacaan gawaadhidan aanu keeno. Waxaananu leenahay hanaga caajisina, waayo socdaalku wuxuu ka mid yahay iyo safarada in la isku xidhmo horumarka waddanka. Horumarka waddanka waxyaabaha laga yaqaan waxaa ka mid a socdaalka iyo transportationka runtii ay dadku sameeyaan. Waxaynu imiga runtii dadka caalamka inoo yimaada ama dadka ajaanibka aan hore Soomaaliland u iman jirin runtii ay u arkayaan inaynu tadabur badan ku sameynay xaggii socdaalka. Alxamdulilah, wax ilaahay lagu mahadnaqo. Wadooyinka runtii laynoo sameeyey ee hay-adda wadooyinka runtii ku tallaabsanay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbere.